tartanka quraanka kariimka oo lagu qabtay degmada maxamed moogey ee magaalada hargeysa oo soo qaban qaabiyay isla markaasina uu maal galiyay xisbiga mucaaradka wadani ayaa lagu qabtay isla degmadaas waxana ka soo qayb galay culimada uu diin iyo qaar ka tirsan saraakiisha xisbiga mucaaradka wadani iyo ardayda wax ka barata madaariska degmada maxamed moogey ee magaalada hargeysa oo goorinta waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah culimada uu diinki ka qaaday ardayda imtixaanka uu soo qaban qaabiyay xisbiga mucaaradka wadani waxa iyaguna halkaasii ka hadlay sara qaar ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka wadani oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay in la barto quraanka kariimka iyo waxa uga meel yaala hadday qabsadaan xilka barashada quraanka kariimka waxaana hadalladoodii ka mid ahaa rasuulkeenni subana sallallahu calayhi wasallam tobankan maalmood ee ugu dambeeya rabadaan si aanu labaatankii hore ugu dadaali jirin ayuu rasuulku ugu dadaali jiray rasuulku masaajidku ictikaafi jiray habeenku noolayn jiray uu cibaado ku noolayn jiray reerkiisu toosan jiray guntigu adkaysan jiray wax la qabta waxa uu qiimeyn kitaabka ilaahay noo soo dejiyey qur-aanka inaynu weyneyno xafladdan waxaraad ugu mahadnaqay kuwaa weyneeyey ee suurtageliyey dhallinyaradeena yaryaradina ku barbaaraan waa dhaqan fiican oo wax nagu waajiba wax ka fiican oo kitaabka ilaahay la weyneeya ma jiro adduunkan aynu joogno marka macalimiinta ardayda waalidiinta dhammaanba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddaanu nahay xusbiga wadani haddaanu soo baxno ilaahay nagu guulay afar bilood doorashadii ka hadhee waxaan ballan ku qaaday horta tan inuu sii wadna annakuna wakiil qaadano sheekh inaan annaku wakiil qaadanay marbir sano walba la qabto waxaanu ballan ku qaadanaa ilaahay hadduu nagu guuleeyo inaan wax badan diinta ka qabanno waloo kon xumaan farista aanu aada u xoogayno aan isku jaabajaabanan ku qabanay markaan kan tartankan maanta xafladiisu aynu fadhino waxaa si toosa u maalgeliyey iyadoo aan cidin cid kale waxba ku darsan gudoomiyaha xisbiga wadani aana gudoomiyaha baarlamaanka somalilan aana musharaxa madaxweyne ee isla xisbiga aana insha allahu tacaala madaxweynaha mustaqbalkee dhow gudoomiyaha baarlamaanka ahna musharaxa xisbiga wadani ee jagada madaxweynenimo iyada maanta waxaan leeyahay gudoomiyaha fursad buu ilaahay ku siiyo qofka hogaamiyaha waxaa lagu qiimeeyaa dadku maxay maanta ku mashquulsan yihiin reerkayga maxaad u taray bay odhanayaan meeloo dhabaaday imaadaan waa ruuxa qiimo badan in la yidhaha maxaad kitaabka ilaahay iyo diinta ilaahay u qabanaysaa markaasaad ummaddii oo dhan daryeesha waxaan leeyahay cirro darajadaasu ilaahay ku siiyo dib uga noqon maysa gunaanadkii waxa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii shahaadooyinkii iyo abaalmarina ay ugu talagaleen xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxiin axmed mahdi kalsan tv hargeysa